agaasimaha guud ee wasaaradda dhalinyarada iyo ciyaaraha Soomaaliya Maxamed Xuseen Dhabeeye oo maanta si gaar ah ugu warramayay telefishinka caalamiga ee Kelsan TV ayaa waxa uu ugu horeyn ka hadlay tartanka heerka koowaad ee ka socda caasimadda Hargeysa isagoona faahfaahinaya ayaa waxa hadaladiisii ka mid ahaa naadiyada waxa weeye heerka koowaad ee stadiumka Hargeysa ku ciyaaraya waa 10 marxaladii tartanku wuxuu ku jiraa maanta ugu dambeeyaan ciyaarihii wareegga koowaad wixii maanta ka dambeeyana waxaa soo gudbi doona berri iyo maanta san filayo ilaa 6 kooxood baa soo baxaya ciyaaraha wax weeye rubuc dhamaadka klabiskaasi maanta 10-kii waxay ku ciyaarayaan gudigoodba magaca dawladda hay'ada ka tirsan oo ay ka yihiin ciidamada gaashaan oo ciidanka qaranka ee booliska oo la yiraahdo goodir asluubta dawladda hoose iyo 6 wasaaradood wasaaradda planning-ka maaliyadda wasaaradda wax weeyeen ee ganacsiga dawladda hawada iyo wasaaradda xoolaha tobankan naadi wax weeye maanta tartankaas uu socdo waxaanu rabnaa insha Allah koox kale oo divisionka 2aad iyo 3aad oo wasaaradda qaateen way jiraan sida hawlaha guud sida maxay tahay wasaaradda beeraha sida deegaanka iyagana way jiraan oo aad u baan ugu amaanayna waxa jirayna kooxo basketball koo wasaaradda waxbarashada iyo tamarta iyo macdanta ay qaateen oo ciidamaduna ay leeyihiin marka dalka waxaan doonayna inaan ka sameeyno jawi sporty oo runtii wax weey sustainable ah ama wax weey joogto ah oo lagu tartamo oo tartankan imi markuu dhamaadana waxaan doonayna inaan qabano league wax weey si fiican u socda muddo la yaqaano cayiman oo dunida dhan ay ogaato Soomaaliland oo dhan runtii laga xiseeyo dhanka kale agaasimaha guud ee wasaaradda dhalinyarada iyo ciyaaraha Soomaaliland Maxamed Xuseen Dhabeeye ayaa ka jawaabay eedeymaha uu soo jeediyay gudoomiyaha xisbiga mucaaradka wadani oo soo kormeeray qaar ka mid ah garoomada kubadda cagta ee magaalada Hargeysa waxaana hadaladii agaasimaha ka mid ah sida tan laakiin wax weey dadka xilkaan ka soo baxayn iyo qofka xilkiisa ka soo baxaya de hal kala cadeeyo Cabdiraxmaan haduu cid ku dhaliilayo birba maqan birtan wixii ka weynaay lagu hagaajin lahay isaga heed inay ka soo baxdo bari hore golaha uu iska fadhiyay ayay ku ragaadeen siyaasadii wax weeyay iyo xeerkii sportiga golihiisa waday wax weey 10 sanadood horteed bay wadeen 10 sanadoodna uu dhix yaala de dhaliil intaas ugu filan anaguna intayada waanu qaadanayna laakiin isaguna intiisa ka soo baxo ee reesankay biraha iyo dhibaatooyinka uu jirtaana wax weeye markii caruurti garoomada ku yaraadeen ee wax weey xaafadan oo weyn oo laga yaabo intaas oo kuno caruur ku nooshay inay garoon qurag wadaageen waxa timi inay garoonkii de conflict ka dhasho inay isku qabsadaan inay dhibaato kala dhalato wax weey taasa keentay arrimo amaan inay isku dileen in birtil in dadweynihii waalidiinta iyo police-ka iyo dadkii xaafada deganaay ku heshiyeen horta inta caruurta la kala hagaajinayo in birta la jaro ugu dambeyntii Maxamed Xuseen Dhabeeye agaasimaha guud ee wasaaradda dhalinyarada iyo ciyaaraha Soomaaliland ayaa ka hadlay sababta keentay in roog loo dhigi waayo garoonka kubadda cagta ee RMC Stadium ee magaalada madaxda gobolka Tugdheer halka gobolada kale la dhigay waxaana hadaladiisii ka mid ahaa burca waxay ka mid tahay magaalooyinka ugu waaweyn dalka Soomaaliland rijinka iyo magaaladaasiba waxaana ka mid yihiin goobaha ama garoomada loogu talagalay in la dhigo dabruca waxaan filayaa wax weey roogii garoonka la dhigay waa la soo iibiyay ee imkana Ilaahay fadligiisa waxa uu yaala burca laftigeeda isagu wax waliba u dhan yihiin laakiin roog lama dhigayo garoonka in hagaajin buu baahan marka arinta waxaan ka wada soconaa way xukuumadda iyo dawladda hoose ee burco marka waxa la rabaa mashruuca hindisa jira runtii haddu imika facekaas wada hirgalay hadii mar kale lagu balaariyabe garoonku wuxuu baahanyahay waa magaalo weyn oo ku yaala waana magaalada ugu dadka badan Soomaaliland marka leego magaalooyinka waaweyn marka waxaanu rabnaa inaan wax weeye wax ka bedel iyo dib u eegis lagu sameeyo qaabku u dhisan yahay garoonku oo la rabo in kaabadaha tribunka garoonka gudihiisa la adkeeyo waxa weeye finiskiisa iyo xagga magaranaysa dhulka la hagaajiyo la qurxiyo decoration loo sameeyo marka mashruucan roog iyo isla jaan qaadaan hagaajinta kale marka maayarka waanu balansanahay si dhaqsaabaan insha Allah u tagi doonaa garoomadaana inta sanadkan 6 bilood soo socda insha Allah gidigood in la dhigo ayaan ku rajo qabnaa insha Allah Abdullahi Rashid Kelsan TV Argeysa.